iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey saameeyeen guud ahaanba Soomaaliland abaaro baani ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga curtay magaalada Boorama raxmaadkii eebbaya sidoo kale roobka guga kaasoo maanta ka da'ay magaalada Boorama isla markaana biyo dhigay roobkan ayaa waxaa ku tiirsaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama isla markaana dareen gaara uu geliyey roobkani walow ay si gaar ah ugu sii farxayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee muddooyinkii ugu dambeysay lama calulsanaa biyo la'aanta waa Shucayb Maxamed kan Shucaybiga telefishinka caalamiga bulshada.